wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland oo maanta horimid guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa waxa uu ka warbixiyay halka uu marayo imtixaanka shahaadiga waxaana qayb ka mid ah warbaahinta oo goobtaasi joogtay ay su'aalo ka weydiiyeen wasaaraddiisa wasiirku oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa wuu socdaa qalabkaasi wuu socdaa xadhigaasi wuu jiraa wax alyaale wixii kasta ee lagu daryeelayo qishka lagaga adkaanayo waa la sameynayaa waanu sameynaa iminkana wuu socdaa taasi waa arrin farsamo u baahan iyo waxa oo qolooyinka technology-ga weydiiyey waxa la xidhay sababta oo taqaanaa waa smartphone-ku yaanu shaqaynin yaan qishku aanu soconin sababta waa caadi qof walba uu ogyahay asha imtixaankii meel wanaagsan uu marayaa maalin imtixaanku ka wanaagsan yahay lama arag maanta waa wada nabad bal iskuullada taga in qof joogo moodi maysid imtixaanka dhulka lagu qaadanayo haddaad iskuulka ugu weyn tagto waxaad odhanaysaa war miyaan cidi joogin meesha halkii berigii hore dadku ay ka buuxi jireen warqada la tuurayo ciyaalka aan garanaysaa meesha yaacaya maanta maalin way ka wanaagsan tahay soo martay maba jirto marna maanu odhanin anagu horta waa mide labada iskuul lama geynayo imtixaanka maanu odhan waxaanu nidhi go-aan baa laga gaadhayaa go-aankiina mar hore weegii hore ayaa la gaadhay imtixaankaasi wuu gaadhay labada iskuul badhan oo dhan meel walba imtixaanka wuu joogaa waddankoo idilna meel walba wuu ka dhacayaa meel ka maqanin ma jirto qofku wuxuu ahaa marka horeba ii dheh buu ahaa waa la joojiyey jirina maayo top 10 ma jiro ardayda waxaa lagu qiimeynayaa iyo iskuullada average-ka ay keenaan iskuulku average-ka ardaydiisu ay gaadho weeyaan waxaa lagu qiimey imtixaankii xalay maahay habeen hore may waxaan u jeedaa berito oo kale marka imtixaanka la gelayay ama maantao kale marka la gelayay habeennimadii imtixaanku wuu gaadhay meel aanu gaadhina may jirin waa jimcihii buu ka bax ayaa laga saaray gawaadhidii meesha sabtidiina imtixaanadii waa la qaatay xamse jaamac xuseen xamse wuu star tv hargeysa